barnaamijkeenni bariidada salaanta iyo hambalyada badnaa ee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayo bulsho yahay dhammaantiin barkad baanu sheegnaye bogta ooma nabadba. Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo meherada Isbaaliyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkeennii ballantiinii fulinaya bogta oo dhegaystow marnayuu ku baalmarin. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii imaqashii madadaali. Hadahan oo kale ayaanu idinka soo gudbinaa istuudiyaha koowaad ee Radio Harkaysa. Waxaanu idinku haynaa suugaanta kala duwan ee aanu ugu talagalnay barnaamijkeenna imaqashii madadaali, iyo sidoo kale qadka telefoonka ah oo dhegaystayaashu ay halkan codkooda si toosa uga timin doonaan eheladooda iyo qaraabadooda ciddii ay salaamayaan. Marka horese dhegaystayaal, waxa aynu ku furanaynaa barnaamijkeenna dhinaca suugaanta, waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah heesihii Waayo Waayo iyo Waqti Hore. Heestan aan idiin soo qabanayo oo ah heesaha run ahaantii aan duugoobin hadday tahay dhinaca codka, miisiga iyo laxanka la saarayba. Heestan halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa Dhoof, waana codadkii macaanaa ee Maxamed Axmed Kuluc iyo Allahu naxariiste Xaliima Khaliifa Cumar Magool. شعل كان دال روغي شعل كان دال سدي شعل كان دواي شعل كان دال روغي شعل كان دال سدي شعل كدبتا سودواتي هالستي iga dhaqaaqde jacayl ki dabta soo dhawaatay halistii haddaad iga dhaqaaqde ballinaan ku dhirado ballina an ku dhirado dhexdan xidhanaya malmal baan dhitaysane dhexdan xidhanaya malmal baan dhitaysane dhoof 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 nool kulanti haddan taalin caashaqa soo iigu soo noqo soo noqo dhoof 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 nool kulanti haddan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo soo noqo amba digu kama suno dambal wada habeer ku sidan dhaxalu yeesho amba digu kama suno dhaxalu yeesho ay dhaxday ma gure waxaan dooni ka cunaa danda nan si kaliye
inta dhegeystayaal, haddii aynu kaga soo gudubno heestaasi dhoof dhoof nooli kulante alla ilaahe ereyadeeda ayay kasii mid ahaydee codadkii macaanaa ee maxamed axmed kuluc iyo xaliimo khaliifa cumar magool ee banaxariistii jannaha ugu deeqay ayaa ku maqlayseen. Markana waxaynu furaynaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya barnaamijka ii maqashii ii madadaali. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijka ii maqashii madadaali baad soo gashay, magacaagi halkaad ka soo hadlayso? Magacaagi waa Miin Maxamed, ka soo hadlayso degmada Alayda. Alay baday, sidee lagu yahay, roobkii ma helay? Waa lagu fiicay, wallaahi wuu helay, maasha Allah. Maasha Allah. Yaad salaam ilaahay heladii qaraabada walaal? Heladii qaraabada waxaan ka salaam ilaahay hooyadii iyo aabaha iyo caruurteeda. Waa hagaag. Adeerada iyo dooyinkii iyo abaryara iyo abtiyaashay. Waa gartay. Halka waxaan uga ducaynayaa dadka xanuunsan ee guryaha iyo goobaha isbitaalada kala jiifa. Allaha caafiyo. Inta dhimata geeriyo kana waxaan leeyahay naxariistiinteena caafimaad qabtana Allah siyaadiyo. Aamiin. Halka waxaan ka salaamayaa shaqaalaha idaacadda dhammaantood, wiidiyo gabardayaba isku duuba. Waa hagaag. Waxaan salaamayaa iyo kale laba abladan saaxiib nahay, Asma Mawliid iyo Hoodan Cabdi Mawliid. Waa hagaag. Iyaguna ku maqlayna kaa gudoomiye salaantaas. Insha Allah. Yaad kaleed ka tagteed salaam ilaahay. Intaasna waan salaamayaa dhammaantood iyagoo isku duuba shaqaalaha idaacadda waan salaamayaa. Gaarana waxaan ku sii salaamayaa Barxad Cabdi Xarigley sidii Maxamed Sheekh Xaqoor. Insha Allah. Aniguna adigaan ku salaamayaa. Anaana ku salaamayaa. Habeen wanaagsan. Habeen la mida. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ku soo dhawow barnaamijkii imma qashii madadaali, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Magacaygu waa Firdaws Cabdillaahi Qowdo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa Kaaraan, xaafada Digaale. Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan idaacadda radio Hargeysa. Way shaqaalaheeda oo dhan? Shaqaalaheeda oo dhan baa salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa aabaha iyo hooyadii, dhammaan waalidkay oo dhan, dal iyo dibad meel ay ku sugan yihiin. Waan gartay. Marka xigtana waxaan salaamayaa asxaabtayda, gaar ahaan dadka aragga naafalka ah oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Waa hagaagina ku maqlayaan baan filayaa. Waxaan hambalyo meher waxaan u dirayaa macalinkayga Mahdi Muuse Jaama iyo Marwadiisa ayaan Cabdiraxmaan Aadan oo ku aqalgalay waxankeeda isku meersaday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Masoor. Waa hagaag, hambalyo baynu leenahay. Waxaan hambalyo baan leeyahay, waxaana dirayaa waxaana diray Sakariya Cali, Sakariya Cali, Yaxya Cabdillaahi Mooge, Yuusuf Cabdiraxmaan, dhammaan dadka aragga naafada kale oo dhan waxaan leenahay heerkii lagu nafsee lagu nagaaday wadajirleen nabadgala. Allah haydin ka dhigo. Aamiin, Allah ha ka dhigo. Firdaws, mid ka mid a heesaha aynu ugu talagalnay in barnaamijkeena imaqashii madadaali aanu ku soo qaadano ayaynu reerkaasina ku casuumi doonaa insha allah. Allah ha ka dhigo reerkii lagu baraaro ee bashbashiyo barwaaqo kale hela awlaad baaryana alla kala siiyo. Waxaan u malaynayaa in eheladii, qaraabadii iyo hambalyadii intuba dhammaatay. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay dadka inta badan ku xidhan barnaamijka imaqashii madadaali ee sida tooska ula soo xidhiidha. Maxaa tala iyo tusaale u soo jeedin lahayd barnaamijka? Waxaan u soo jeedin lahayn halka laga sii wado aynu
waa hagaag hadii inta aynu kaga soo gudubno dhageystayaashaasi waynu ku soo noqon doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena imaqashii badadaalay qadka telefoonka ayaynu mar kale dhageystayaal furi doonaa laakiin dhinaca suugaanta ayaynu milicsanaynaa iyo heesahan idinka soo xulay qolka kaydka hadalka ee radio Hargeysa heesta halku dhigeedu yahay gacalo dhinaca heesaha talantaaliga iyo codadka quruxo badan leh ee wiilasha iyo gabdhaha la iswaydaarsanayo ayaynu dhinacooda dhex mushaaxaynaaye heesti gacalo iyo codadkii macaanaa ee Axmed Cali Ciyaal iyo Shakaroon Axmed aan idinkala baxo Gara
gacalo iyo codadkii macaana ee Axmed Cali Ciqaal iyo Shakaroon Axmed intaa hadii aynu kaga nimaadno aynu ku noqono khadadka telefoonka iyo barnaamijkeena imaqashii imadadaali. Halo, salaam alaykum. Alaykum salaam. Walaal ku soo dhaw barnaamijkii imaqashii imadadaali, magacaaga halkaad ka soo hadlayso? Salaam alaykum. Xamar Shaxna, xamar ka soo hadlaya degmada way dacar buruq oo dhan baan u salaamaynaa. Waxaad iga warantaa dacar buruq halkeed ka joogtaa? Waan ka joogaa, waan gooyay dacar buruq aan joogaa. Waa hagaag. Yaad salaami lahayd heladii qaraabada? Waxaan salaamayaa ummada muslimka oo dhan, gaar ahaan reerka Malan. Waa hagaag. Yaa fayo hid. Way. Arigana ku salaamayaa walaal. Asxaabti iyo heladii iyo ma salaamayaga? Intii halkan iga garaysay oo dhan waan salaamayaa. Waye anaguna adigaan ku salaamaynaa habeen wanaagsan. Ayoo. Halo, assalaamu alaykum. Alaykum assalaam. Ku soo dhaw barnaamijkii maqashii madadaali, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Magacaygu waa Firdaws Cabdillaahi Qowdo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Digaale. Firdaws, walaal barnaamijka waxaa tahay dhageystayaasha ugu badan ee la soo xiriira. Eheladii qaraabadii iyo salaami lahayd caawa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka araga naafada ka ah oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan macalinkayga qaaliga ah Naadin Muuse Jaamac iyo marwadiisa qaaliga ah Ayaan Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana hambalyo u dirayaa Yaxye Cabdillaahi Mooge, Cabdillaahi Cabdinuur, Yuunis Cabdiraxmaan. Waxaa hambalyo u diraya kale Kiin Cali Aadan. Waa meherkoodi baa ka qarsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Nasar. Waa hagaag, waan gartay. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, yaa hagaag? Walaalo, iska warama, ma fiican tihiin? Yaar walaal. Barnaamijkii waxaad ku dhex jirtaan imaqashii madadaali? Raxmaay, waa maasantay kowre. Haye. Walaal, adigii oo jadayasho, asalaamay walaal. Waaye, marka hore magacaaga noogu bilow. Magacaygu waa Samiira Ibraahim Muse, oo ka soo jeeda xaafadda Xeeraha. Way Samiira, waan kusoo dhaweynayaa walaal. Ehelada qaraabada iyo asxaabta iyo salaami lahayd? Waxaan salaamayaa abahayga Muuse, abaartii Khadar Muuse, abaartii Farxaan Muuse, iyo waxaan salaamayaa abtiyaashay Qatibi Axmedtiin Dayi Maxamed, waxaan salaamayaa kale abtigii kale Cabdiyeed, Qatibi Cabdiqan, Qatibi Khadar, habreynta cidii muuqa diyaargay garada soo salaamayaa agana hambalyo meher, waa waxaan ugu dirayaa su-aashayda waa hagaag. Hambalyadaana way kaa gudoomeen baan jecelahay. Waad mahadsantahay walaal. Arooskaad hambalyadu u direyso waxaan u saaraynaa heestii codkii macaanaa ee Xasanada Samatar, heestiisii Qoraxdo Aroortii qaybisay fallaadhaha ayaynu ku casuumi doonaa reerkaas. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waana ku soo salaamayaa adigii iyo dhammaan eheladii qaraabada intii aad salaantay. Sida fiican aad barnaamijka ugu xiran tahay, waad ku mahadsantay walaal. Barnaamijka idaacadda oo kama dhammaado waa idaacadda waan ku dhegaystaa, kaduun maamulkii maqan yahay rekoor baan dhegaystaa. Odoo idaacadda soo sano, waxaan hadda ku salaamayaa asxaabtii qaaliga oon iloobay, salaamayaa kale odoo asxaabtii way dalan yihiin kowde. Dhammaantood waxaad leedahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, asxaabtayda qaaliga salaamayaa, waxaad kale waxaad ku nasheeyo kusalaami walaalaali. Waa hagaag, waan kaa qaaday walaal. Ay walaal.
وحقاق وحاين سوق عن نيديق استيال هستي ودن بيسي برامج كينا يدو او انو تلقلني هستاسي ريركا اس اروستي انو عاو اقود بال دقنو اروس كودا وانا عدكي معانا حسنات السمطرية هستي دو برامج كاية ودن بيسا وحا برامج كفرسميي سعد احمد عايديد ايانيق ورحمة بوريرا برامج كلمة دين تاينو كوكول مينو وحان ديكا قتقينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوي دوعا في مادي درمان قرح لاقو مريماي دارين كانفتي ذاك عيال دوعا في مادي درمان قرح لاقو مريماي دارين كانفتي ذاك عيال ديقن بحدي وبحد اللاعي وحان دم قشدة تلقع الكثرتة وهرادنا ديقن بحدي وبحد اللاعي وحان دم قشدة تلقع الكثرتة وهرادنا محا قبل كو دم يري داتكو سيح دي قورة قلي محاي درقي ايقو هاي دانتينا اينانو كعون حودالي قوبدنا محا قبل كو دم يري داتكو سيح دي قورة قلي محاي درقي ايقو هاي دانتينا اينانو كعون حودالي قوبدنا شد حتى اليوم ارداي دلمتي يروبو دوختي او دوختي لا مهورانو دابا شد حتى اليوم ارداي دلمتي يروبو دوفان عاشقو عاشقو وديو دم شاد لا عيار دم شاد دلقات كي قابدنا تكنا شو عدالقا اسكتوا بنيو وعاد والد كينيو تقدر ربي بالها دم شاد لا عيار دم شاد دم شاد لا عيار دم شاد دادل كي قامودنا طريال كاقا وعنا نقول اسكتو بنيو تدكينا قرقاريو ديقنا ربي بالها دم شادي لا عيار دم شادي لا عيار دم شادي دلقات كي قامودنا ديقنا شو عدالها
دمشاد إلى حيّر دمشاد